السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعليا وسلامتي من مركز أدونك الجوكتان مركو هر وحا إذن لاي حي رمضان وناكسن وحان قبضو جرنا طوانك يدن بقى رمضان وحرجينا يا قفل بينو كفايدستو هل كانوا حرامانت إنا إذن كسو قد بيو صبباه إيه أمسنان تقول هذا حي أود إيه حكمة هذا وضع وشوعان marka aad isku dayday inaad dadka hadal u soo jeediso waxa isku dayaysaa in aad hadal fara badan tiraahdo si dadka aad u soo jeedato taasina waxay keenaysaa in ay qiimahaaga shakhsiyad hoos u dhigto arintaas oo keenaysa in aad ku habaaqdo hadal badan oo malaayacni ah hadaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa aamusnaanta sidee u tahay xikmad iyo awood sababta koowaad hadii hadal afkaaga ka soo yeero marnaba dib uguma celin kartid waa sida ee Soomaalidu ku maamahdo af daboolin waa dahab sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah inaan si gaar ah ugu taxadirno marka aan caraysannahay inaan hadal walba ku hibaaqno ama aan ku hadalno taas oo keenaysa in aan banaanka soo dhigno wax walba oo caloosheena ku jira waa sida Soomaalidu ay tiraahdo qofka aad rabto inaad ogaato wax uu qabo ama caloosha uu kugu hayo waa laga xanaajiyaa sababta labaad ka dhig cadowgaaga qof u baahi qaba macluumaadkaaga markii aad aamusan tahay ama aad tahay qof aad u aamusan qofka cadowgaaga ah aad bay u adkaanaysaa inuu xilo macluumaadkaaga asigoo ku jahwareeri doona waxa aad tahay iyo meesha uu kaala dagaalami lahaa sida darteed ka taxadir wax afkaaga ka soo baxaya ogow aamusnaantu waa awood sababta saddexaad waxaad yeelanaysaa awood aad dadka kale ku cabsi geliso boqorkii Faransa ee Louis-kii 14aad wuxuu ahaa boqor aad u aamusnaan badan markastu uu hadlana wuxuu ku hadli jiray waan arki doonaa aamusnaantiisu waxay dadka ku beertay argagax hadaba markastu uu aamuskaagu badan yahay waxaa kordha qiimahaaga shakhsiyadeed sababta afraad aamusnaanta waxaa looga fogaadaa mushkiladaha khatarta ah qarnigii 18aad ayaa dalka Ruushiya hoggaamiyihii la oran jiray Kondrat Rylev oo dir ku xukunnaa ayaa waxaa la geeyay bartii lagu dildali lahaa markii la rabay in la qaarijiyo ayaa waxaa la soo go'ay xirigii lagu dadal rabay wuxuu bulshadii meesha jooga u sheegay dalkeena ruushka ah wax walba sidaan ayay yihiin xariga qofka lagu dadalayay xitaa sidaan oo kale ayuu yahay oo ma hagaagsana boqorkii meesha ka talinayay waxaa loo sheegay in uu ka badbaaday Kondrat dilkii oo si mucjiso leh ugu badbaaday waxaa la sheegaa boqorkii markii arrinka loo sheegay in uu rajaynayay boqorka in uu caafiyo balse waxaa loo sii sheegay inuu meeshii hadalka yiri hadalkaasuu ahaa in dalkeena ruushka ah wax walba ay sidaan yihiin xitaa xariga dadka lagu dadalayo in uu sidaan yahay boqorkii ayaa ku jawaabay bal aan tusno wixii dadku u sheegay maalintii xigta ayaa waxaa loo dadalay si wanaagsan haddaba waxaan isleeyahay haddii uu ninkaas aamusi lahaa waxaa laga yaabay inuu caafiyo boqorka laakiin muusan aamusin si kastaba ha ahaatee aamusnaantu waa xikmad iyo awood laakiin mararka qaar ayaynan habboonin in aad aamusto waa markii aad aragto xaalad u baahan in laga falceliyo waa marka si qalad ah lagu fahmo aamusnaantaada ah waxaa laga maarmaan ah marar qaar inaad ka falceliso arrimaha saameynta ku yeeshay bulshada taasoo ku reebaysa aafo xun taasoo kale waxaa loo baahan yahay in aadan ka aamusin oo aad ka bixiso falcelin si meesha bulshada ay ugu badbaado mararka qaarna looma baahna xaaladaha qaar inaad ka falceliso waayo waxay kuu keeni karaan khatare aad u fara badan haddaba aamusnaantu waa awood iyo xikmad walaal haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe channel-ka haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ee ku xiran channel-ka fadlan gambareelka